sida weyna noo soo dhaweyseen farxadda leh kalgacalka leh wejiyadiina ka muuqata waqtigiina u soo horteen meelo dhareed dhaadheer uga timaadaan waqtigooda ku dhigay oonu ognahay oo dal shaeyaad joogtaan oo caruur korinaysaan oo shaqo tegaysaan nin walba uu soo horay aad iyo aad baad ka mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayr marka waxaan mar gudbi doonaa caawa waxaa halkan xildoonaan isu waraysano warka intiisi badeed waa la yidhi tushay mid waa dowladan maanta joogta iyo waxqabadkeedii horaa loo yihi waana loogyahay iyada halkaasa ku dhaafaya waxaa la doonayaa dadku ay isweydiinayaan shanta sane ee soo socda doorashada kulmiyo dadkeen badan baa idhahdaa ti horaana ku sin ninkii dowladda wuxuu ka hersanaa xora ti hore waxaa qabanaa faa'iidana maxaad soo wadaarada kuna waayo markii dowladda la doortay inta shaqa tagtay ee ama dowladda u shaqaysay ama meel kale waxqabatay haddii la qiyaaso laba boqol iyo dhowr iyo lixdan kun baa codeeyey dee kun qof ma gaadho markaa laba boqol iyo lixdankii kun eeana waxba gaadhin ee mid geel raaca leh ee mid bad ka shaqeeya leh ee qurba joog leh ee magaalo joog leh mid lagu xoraya dee maxaa tii horeo sacbada iyo walbaan u baxay maxaa maanta la haysaa horta xisbiyadu waa caruuraan kaa korhi caruurtaadu korhoyda maarata maantana kugu soo noqoto haddana waay kan horta waxaana caruuraan kii korhay inasa talaagala marka hore marka maantana cod baan doonaynaa idinkoo tii hore ku daaro asalaamu calaykum dib laydin soo eegin haddana weliba sidii maa noogo caruurtaadu ka karweye xisbiyado dhan wey kulmiya muxuud la imanaya fagaaraha horta bani aadmiga markuu shaqo tagaayo qofka waxaa la idhaahdaa p h d bustaa waxaa soo bartay deetana waxaa la idhahdaa kusoo dar wixii aad waa aragnada walba qofku waa aragsan yahay afar sano shan sano ayuu shaqada ugu horeeya horta xisbi ahaan waxaan nahay xisbiyada xisbi qulay waaye aragsita ee dhowrito soo taagnaa ee dhacaya ka tegey ee guulaysta ee waxtaray ee dalidad ba yaqaan markaa xisbiyada qaranka xisbiya war waa nahaye waxaan dheerahay isku dee magacna warsuna shahaad mardo xisbiya qaran baan wadnaha laakiin experience ayaan xisbiyada dheerahay kuwa nala tartamaya hortaa soo mid meeshaad noo tala ta kale waxaanu dheerahay sidii la sheegay waxqabadkayga horeo noolana intaana waanu hayna laba waxaanu haynaa rubcadaagii xisbiga asaasi saa la sheegay oo madaxweynaha qaranka oo taariikh badan ku laho maanta qof waliba halkiisa ku ixtiraamayo oo islaan karo madaxdiisa wartay isagiina cigaalun baa lagu ixtiraam badan yahay isla halkanuu fadhiyaa caafimaadka lagu raajiyey oo talada iyo halkaa ka qabsaday iyo ururaaduu jooga waan hubaa haddaanu isagu isu ururayn maanta kulmiyaan halkaa joogeen weliba sanadihi u dambeeyey haddaanu isagu dhexda u xidhan oona xisbi isu qabanaynin waxaan u malaynaa yeelan maanta xisbi halkaa joogeen marka kaana waa dheer raayo iyana waa sidaa kamooya haddaba qoladiina cusub maxaa wadaa horta waxaan wadaano gurigii hore siaska adhugu baan dhisaynaa xaggeen wax ka bilaabayna saddex qodob ayaa inoo ballana kulmiya ahaa oo taageerashana nagu taageera haddaa qaarka cusub nagu dartaanna waa ahlu wasaaha horta marka hore si aad wax u qabato waxaa loo baahay nabad nabaddii waanu hayna waa la dhisay shanalsasana la soo dhisaayey gobollada qaarkood wax ka jiraan laba erey baa jira oo aan isku qaladno oo laga kala micnaha maraha dee regla baa jira ingiriis aa taqaanana waa peace iyo security haddii axis afsoolka loo egana waa nabadda iyo amniga sa markaan soo koo micnahooda nabad marka la helo amnigu nabaddu ilaaliya markaa eeg ciidamada qaranku militarigu nabadday keenaan nabad gudbu ilaaliya si nabaddaasi u jirto waxaa jira ciidamada amniga waa boliiska waa nabadtumidda iyo ta ugu badan oo ah wasaaradda maalinta dhaqaalaha iyo baacmishirka daan labada lahayn nabada jiri mayso